بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توا عنا ونكسن صاحب يا الملك سواد جوكتان يوسف والنوم غليسان وحد كسر وعتان برامج كبر نرجع تطبات كي الصومالي ده أو تطبات كنا نكسر قد بندو نقض بدي جوا وينا كده عيب جوا الصومالي فحن قض بدي نكسر قد بندو نادي ورب قدر وقاب كنا قنا يا صاحب يا المجلة ده مقدشو الله قد عفري شركة كل حدا أنت دولة جبل دي ده يشبه لا يوسف وكل الجلم ده wasiirada arrimaha gudaha ee labada dowlad goboleed ayaa ka qayb galay kulanka iyo waxyaabaha kale ee looga hadlay in kugu soo gudbin doona oo aad ku dhageysan doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan wasiirada diinta iyo waqafta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dowlada federaalka Soomaaliya gaar ahaan laamaha amniga ka dalbatay in la joojiyo waliba ciidamada ay istaajiyaan lacago la sheegay in laga qaado gaadiidleyda magaalada Muqdisho. Qodobada aan idin kugu soo gudbin doona ee qayb ka tahay oo aad ku dhageysan doontaan barnaamijka bandhigga todobaadka iyo Soomaaliya waxa kala maqli doontaan saaxiibyaal taliyaha ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo aqriyay amarka soo baxay isla taliska ayad barnaamijka ku dhigeysan doontaan oo bandhigga todobaadka ee warbaahinta Standard ku soo gudbin doona. Waxaa sidoo kale maqli doontaan musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Yaasiin Mahdi oo wareysi kooban siiyay warbaahinta City oo kaga hadlay arrimo dhowr ah ayad idin ku soo gudbin doona barnaamijkeena. Qodobada kale aad daawan doontaan hadii uu rabo qadarin inta barnaamijkeena ku gudbi jirno waxaa qayb ka noqonaya saaxiibyaal beeralayda gobolka Iran oo walaac ka muujiyay xaaladda biyo yari iyo hoos u dhaca wabiga Shabeelle iyo deegaanada kale ee abaaruhu ku dhufteen waxaan idin kugu soo gudbin doonaa. Waxaa kala maqli doontaan howlgal ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay sheegeen inay ka jirto xaalad bini'aadamnimo. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idin kugu haynaa aniga Cumar Guuxa ayaa barnaamijka Alaaba soo saara halkan idin kala socodsiiya kaamirada saaxiibkay mahadaarkay ayaa ka qaabeynaya ku soo dhawaada warkeenna ama barnaamijkeena bandhigga todobaadka ee warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya. marka la ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. hadii aynu ku bilaabno shir ka furmay magaalada Muqdisho gaar ahaan looga hadlayay kala xadeynta dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa laga daafuray isla magaalada, waxaana daafuray gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. shirkan waxaa ka qayb galay aqoonyahanno Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana looga hadlay sidii dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ay u yeelan lahaayeen xad markaasi iyaga kala xadeeya si looga fogaado xaaladaha amni darre ee mararka qaar labada dowlad goboleed soo wajaha dhinaca xuduudaha marka la yimaado. waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha isagoona dhinaca kale ay xigi doonaan wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo kulankaasi qayb ka ahaa. marka hore markii la yiraahdo dadka soodin baa la sameynayaa, waxay u fahmayeen la yaabanayeen dadka inay shacabka la kala goynayo, laakiin hadda waxay soo gaareen heer arrintaas loo wada inay tahay arrimo macnaha idaari ah oo maamulka ah. saad u ogtihiinba soodimaha dalka hadday gobollo yihiin, hadday maamul goboleed hadday yihiin, hadday degmo yihiin, waxay asaas u yihiin dowladnimada. xagga amniga meeshuu ku kala eg yahay labadan degma, canshuuraha meelay ku kala eg yihiin, doorashooyinka qof iyo cod oo la rabo waddankan in la gaarsiiyo. saad u ogtihiin waddankan isagoon ka dhicin doorasha qof iyo cod xasilooni ma helaayo. waa hadafka loo socda nidaamkan 4x5-kana lagu baabi'in rabo. waxaan rabaa inaan wax yaraan ka hadlo muhiimadda ay u leedahay xuduudahan, qaabka xuduudaha loo sameynayo amba maamul goboleedyada amba degmooyinkaba ha noqdaan. qaabka loo sameynayo waa wax loo baahan yahay in la sameeyo oo xadidaya degmooyinkii iyo gobolladii iyo tuulooyinkii. run ahaantii waa soo waa bogaadinaynaa annaga ka maamul ahaan, waana soo dhaweynaynaa insha allah. run ahaantii annaga muhiimad gooni ahay noo leedahay. maalmahan dambe waxaad arkayseen ka Galmudug ahaan waxaan sameynay degmooyin cusub, maadaama waddanku uu yahay federaal waxaan xaq u leenahay inaan sameyno degmooyin cusub oo kusoo biiraya dowladda Galmudug. degmooyinkaas oo kalaa Gurcaal iyo Xiraale, degmooyin kalena waan samayn doonaa insha allah. waxaan u baahannahay weliba waa xuduudayntii degmooyinkaas oo aana haddeertaan hawshoodii aan ku jirno. annagu haddaan nahay Hirshabeelle, aad iyo aad ayaan xaqiiqatan ugu faraxsan nahay daahfurka kan iyo shaqada soconaysa oo hadda la wado.
لأنه هراء أيام وحنو أرجعنا وحتر كذا إيو وحي أنفع عيسو هراء وحال لوجو سميه هرشب يلا إيو كفر قلبات فرتو حال لسمينا يا ما هن سهدون عصب واحد لسمينا يا كوب الله ذي يدقمون كرمان توضب سهدي ما أيه الهايان لكن ما دام بربر فربضن لسوا مري maamulo isbeddelay oo qaabkii ahaa jiray ay ka bedelmeen oo la yiri isteediyo iyo maamulo la sameeyay iyo ma aragtay dawladda xubna ka ah dawladda dhexe waxa laga marmaana marka in la suxo mar labaad la jadeediyo oo la yiraahdo soodintu waxay ahaa jirta halkaan ma aha wax cusub la sameeynaayo waxa la xaqiijina wixii markii hore jiray jiray in la yiraahdo halkaan ay ahaad وزارة الدين تا يوقف تحكومة الفترة الكسومالية جارهان وزير كوزارة درسي الشيخ عمر علي أيا وحى وإسهو كهاللي إذا مدى الدولة الفترة الكسومالية وشجع إن أي براه كنترول مجال ده مقدس كقادان لعقو بعده أو مركز جديد كأم جديد ليه مجال ده مقدس أي كقادان وحى أوتل مامي مر وكهاللي شركة ده مجال ده مقدس لوجنا هاللي حالة أمني إن أرنتاس أي يدو وحكوت هاي عقبات بلشادة كردقان قبل كبنادر وحاسداس أوكل وصو هذا القادة إن لغا هرتغو مهيمن أي تهي إن لغا فقادة وحوالباء أو رباطو كوكيني كرا أمن الدرادة مغالة مغدشوية عاصمة دالك مرؤو هاد لأي أيو سيدان يري وحان ربنا إنان ربنا إنان كألا إنان ربنا هوسو تابنا هذا الشيخ نيكوة أن هايب توضى لأقونين قرق واتا عيدة بدا قلب كسيدا إلا إذا كثر سنة إلا خلايا ولكن سمدوا دي يقاب كودي وتا أو معوسلي يوم ملشيات يبلايا هذا شجنا مخدراتك وحاربنا أنا وحرن كتابنا جابوا إنتي هذا إذا ماذا أمنجا وحل صار الجوع عبر شذوذ أيا بدتاي على قلوع عبا مايو لوع عبا مايو إنه واحد عاد لكن تعدد بنا لفت وذاك الصعدة أنا إن ده أنا كقرص كرينا كهذا أنا نبعن موتوا إنك باور تير يركا هاد باور كي يا موتة أنا العقد يبين مجالة الجلي ماي تاس ما أهان صفدي أي إذا ماذا قلب كسيدا يكون عارتين إذا ماذا أمن جوح اللي قال بابية اللي قطها ببري اللي جسوا جاي اللي فري ساس ما هي ماذا حدا قرنكو تصاره دي يا تلدو دي يا أوامرته دي ساس ما أهان دينتينا إسلام كوحاس كما قرر قعنت هدادا تلافك كيقا إسلام وحكو صوت عنين حرية ملي هيدا ما شاهد ككلا وريك وحاربنا طليها بوليس كطليها وحقا بوليس قبل كبلاد درار كانوا فرية أرنتاس إنا إسان سيسعون إي سيدك دقا وحلوغا قبطو وعقبت شعبك كتاقا وحرنتي أخرين يعني لسمن أمبابا كسيح المدى ميلاها كدعي سوكا لكسيح الواي هدي أضيالك يسند جد بكرنين هدي ما ركتي قال يردي جامع الله كبح أي شقدي وأي شق أبور موت بجات كركتي أي سن حرية كوش أي سكرنين وحلا أقبل كرمان وحربنا أرنت هاس دق دق إنه حلو قبطه وعبش هذا سدم بنا يسند صوب حنين وحربنا هذا الكدلوع دي سي وجدد يسوحان وهم بيننا قدوميها قبل كا أهنا دق جود مجالدان أي جوجا هذا الكي وحرب أنا كسوق وبدقة أوامر تيسا أما بوليسنا بتسقط قبل كويح الجوع سجى أمر قوة إسكاله هنا وسقونا تل قبضته هنا وسقونا قبضته سدك دعو وسقو يروه وشان أو تلزس لوريه أنا كنا كابيال أنا نغنو بالشيس أنا نغنو ما بلا قادنا أنا جد قرب ساجنا قدوميا isla wararka gobolka banaadir aan ku gudbi jirnaa saaxiibayaal gudoomiyaha gobolka aan dooqo muqdisho umar maxamuud maxamed umar finish ayaa shir uu ku gudoomiyay magaalada muqdisho waxa isugu yimid gudoomiyasha degmooyinka gobolka banaadir kuwaas oo lagu dul dhigay amar ah inay ka shaqeeyaan sidii nabadgelyo buuxda ay uga dhigi lahaayeen degmooyinka ay maamulaan dooqo muqdisho ayaa shirkan waxa uu ahaa kulan muhiim ah oo maamulka gobolka banaadir uu kaga tashanayay arrimahiisa waxana sidaas oo kale gudoomiyashii ka qayb galay lagu amray inay iyagu la shaqeeyaan laamaha amniga bulshada sidaasi oo kale iyagana ka shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa kooxaha falalka amniga ka fuliya magaalada Muqdisho gaar ahaan dhalinyarada uu sheegay gudoomiyuhu gobolku inay ku hubaysan yihiin mindiyaha dhibaatooyin kala duwan oo u geystaan shacabka
معنا سداسي أو كل أيدنا أفاين كمان من جبل كبنادر سالح حسن عمر سالح حديرة وبين الله الله وشيء جاي إن سداسي أو كل مامل جبل كو وفرج شعب كصومالية دني ليش قيان لمها أما إن كسل وقف وجادو أمن الدراسة مرة كقار كده على مجال ده كلن كان أو حامد جود أو أي جوبجوكا هاين دمان قدومياش دكموين كجبل كبنادر كو حجينا ضوضي حجياش هذا ونشر قدومينا قدوميها جبل كبنادر أحنا دق مجال مقدشو سدوا كل جوبجوكا ها قدوم كو حجين كأمني سياسة دمامل كجبل كبنادر أي وحال سجح جوريستي وحي أقب سومي معمول هذا دكموين كجبل كبنادر سنة كي تجي إيو عقبتها هريالي يسدوا لو وجهيو maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socdaba ee xaaladaha guud ee degmooyinka gobolka Banaadir hadii ay noqon lahayd dhanka amniga nadaafada iyo bilic soo celinta intaba waxaa diirada la saaray in muddooyinkii dambe ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho gaar ahaan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ay ku soo kordheen isticmaalka maandooriyaha dhalinyarada isticmaala iyo sidoo kale dhalinyaro iyaga ku hubaysan mindiyo iyo bangado kuwaas oo qayb ka ah rabshadaha ka dhaca magaalada Muqdisho rabshadaha ka dhaca degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ee maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliska ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay isla garteen in la sameeyo hoggaan gaar ah oo la dagaala maandooriyaha iyo ka hortaga anshaxumada kuwaas oo dhawaan ka howlgali doona magaalada Muqdisho iyadoo aan fariintan ugu faa'iideysanayno waalidiinta ku dhaqan ee caasimadda magaalada Muqdisho dhalay caruurta iyagu ku hubaysan mindiyada bangadaha ee rabshadaha ka sameeya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale caruurta iyaguna isticmaala maandooriyaha waalidiintooda in ay caruurtaas gacan ku qabtaan maalmaha soo socdana ay ogaadaan waalidiintaba in ay laamaha kale gidisane amniga iyo waliba hoggaanka cusub ee la dagaalanka maandooriyaha iyo ka hortaga rabshadaha iyo anshaxumada ay howlgallo baaxad leh ka sameyn doonaan magaalada Muqdisho kuwaas oo ka hortagaya dadku iyagu isticmaala maandooriyaha iyo dhalinyarada ee dhibaatooyinka ay ka sameeyay iyo guud ahaanba sugada caasimada magaalada Muqdisho sidoo kale guddoomiyaha wuxuu kula dardaarmay dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir sidii bilicda magaalada Muqdisho ee nadaafadeedaba dib loo soo celin lahaa isla markaana adeega bulshada ee dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir loo sii ballaarin lahaa arrimaha abaaraha iyo kuwa kale oo dhowr ah ayaan eegi doonaa balse ka hor intaanan eegin musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed yaasiin mahdi oo wareysi kooban siiyay TV-gan City ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya dhinaca iyo sidoo kale kursiga uu u sharaxan yahay iyo beesha uu ka soo jeedo markaas shiidlo waxa uu ugu horeyn ka hadlay khilaafka dhexyaala beesha qaarkood oo iyadu xilligan leh laba suldaan iyo sidoo kale 12 nabadoon oo mid walbana uu isla saxan yahay su'aalo dhowr ah ayaan ku weydiiyay wareysi kooban oo siiyay warbaahinta City waxaana sidaas oo kale uu tilmaamay in arintan ay caqabad weyn ku noqon karto beesha oo xilligan iyadu ay u soo dhowdahay ama fuud ay ku soo hayso doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya laba kursi oo ka mid ahna kuraasta shiidlo ay ku leedahay Shabeelle lagu dooranayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka ee Shabeelle aad aad u maasan tahay horta waa run khilaaf muddo soo jiitamay ayaa ka dhex jira beesha ama beelaha aniga ka soo jeedo beelaha lixda shiidlo dal iyo dibad meel walba ay joogaan khilaafkaasi mar hore ayuu soo bilaabay doorashadii dowlad goboleedkii Shabeelle markii la aasaasay ayuu bilaabay muddo ayuu soo jiitamay dib u heshiisiin loo sameeyay dib u heshiisiin kadib haddana muddo heshiis la ahaa khilaafka la hadana soo baxay doorashadii kale labaad ayaa timid dad dana gaar leh ayaa waxay isku dayeen in dib u heshiisiin ay sameeyaan dib u heshiisiintii ma laga run sheegin oo nin walba dantiisa ayuu fiirsaday dadka dib u heshiisiintii soo qaban qaabiyay haddana sidii si ka daraneysay noqotay baashay horta arsaaqadan ilaaha lamaanad qaaday xilkan Allah bixiyo qof ilaahay wuxuu la doono qof kale bini'aadan uu ka qaadi karo ma jirto waxaan rajaynayaa insha Allah aniga ma dhihi karo haddii aan xilka ku guuleysto boqolkiiba boqol dadkaas nabadaan dhexdhigaa ma dhihi karo waayo beelaha wada jooga Soomaaliya ayaa mucaarad iyo muxaafad dhexdooda wada leh dadna waa la maqlaa dadna ma la maqlaa annaga aad iyo aad
waayo siyaasadii anaga wareersan dhaqankii iyo siyaasadii aan isku dhexmilantay marka sida loo kala saaro ama sida wax loo fahansiiyo aad ay u fog tahay waxay rabtaa juhdi badan lagu bixiyo dadaalo badan lagu bixiyo siyaasiyiinta gooni lala kulmo loo sheego shaqada ay iyaga leeyihiin loo sheego dhaqanka gooni loo qabto loo sheego iyagana shaqadooda waxay tahay dhaqan ay tahay in la kala bixiyo digir iyo misigo hadday isku qasanto ama sokor iyo bur hadday isku qasmaan sida loo kala bixiyo way adag tahay siyaasadda iyo dhaqanka shiidlo dad shiidlo dhexdeeda oo meeshaas dana gaara ka dhex arkaayo ayaa u arko haddii shiidlo sidaas ay isku sii haysato in ay ka faa'iidaysan karaan marka horeyna waa u sheegay haddana waa u sheegayaa shiidlo qof saddexaad oo u imaanayo oo kala dhexdhexaadinayo oo kala dhexgalayo ma laha haddii iyaga aqligooda aysan kaashanin oo iyaga aysan xisaabtamin qof u imaanayo ma laha odayaal waxaa jira madaxweynaha hirshabeelle ka dacwoonayay madaxweynaha wuxuu madaxweyne ka yahay dowlad goboleedka hirshabeelle waxa uu u dhexeeyaa bulshada hirshabeelle haddii aad dhaliisho waa dhaliili kartaa nin mas-uule waaye muwaadin waaye laakiin waxaa la rabaa ugu horeyn horta inta aadan madaxweynaha dhaliilin dhaqanka gudahaada ku jiro inaad ogaato waxa uu ka kooban yahay maxaa caqabada ku haysato cilada ku haysato xaggee kaaga imaanaysaa horta waxaa wanaagsan inaan baaritaan sameyno haddii cudur uu qof ku dhaco oo toor loo geeyo wuxuu baarayaa daawada sida uu ku heli lahaa wuxuu weydiinayaa xaggee saasaa ma dhacdaa xaggee lagaaga badan yahay goor maa isku aragtay mar walba ma aragtaa annaga dhaqankeena waxaa looga baahan yahay ma siyaasiyiinteena inaa baarno ma baareyno waxaa hadda jirto wax yar hadday dhacaan media loo ordaa media la isugu jawaabaa dad daaha gadaashiisa ku gaban dad kale soo buush garaynaayo marka waxaan rajaynaya insha allah intaba in laga bixi doono wayna adag tahay aniga waxaa aaminsanahay aniga iyo qof kaleoo aniga ah iyo lixda xildhibaan oo shiidlo oo hadda baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ku jiro haddii aan isu imaano oo aan tashanno go-aanna meel aan wada dhigano waxaan aaminsannahay shiidlo inaan mideyn karno waayo huutsu iyo tuutsi oo muddo isdagaalsanaa ayaa hadda mideysan oo annaga hadda dadba iskama dilin ilaahay nooma ka siinaa dad iska dilno wax laysku haysto dhaxal ma aha waa siyaasad iyo dhaqan waa wax yaroo iska fudud marka waxaan rajaynayaa insha allah oo mar walbana aan sheegaa haddii ilaahay xilkaasi igu guuleeyo insha allah ilaaha bixiyo arsaaqada ilaaha bixiyo xilkan waxaan rajaynaa in aan kaashan doono lixda xildhibaan ee hadda ku jirno baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle waana aaminsanahay iyagana in hadda ay ku rajo rajadooda ay tahay in ay mideeyaan insha allah waa musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed yaasiin mahdi intaasi haddii aan kaga nimaadana markan waxaan eegi doonaa dhinaca iyo sidoo kale gobolka hiiraan gaar ahaana magaaladiisa beledweyne waxaa maalmihii ugu dambeeyey lasoo werinayay inuu hoos u dhacay wabiga shabeelle xilligana dadka qaarkiis gaar ahaana beeraleyda ay dareemayaan walaac xooggan oo ku aadan hoos u dhacaas wabiga shabeelle markaasi laga dareemayo waxa ay tilmaameen beeraleyda qaar oo warbaahinta la hadlay in arrintan haddii ay sii socoto laga yaabo in ay keento in dalagyadii ay sugayeen dib ay u dhacaan sidaas oo kalena abaaruhu ka jira deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka hiiraan iyadana saameyn ay ku yeelato waxaa sidaas oo kale ay tilmaameen in haddii la waayo oo obmalay soo daahaan roobabkii halkaasi la filayay inay caqabad weyn ku noqon karto beeraleyda marka wixii wabiga u dhowaayne waxaa macquul ah in ayagana ay saameyn weyn ay ku imaato dalagyada kala duwan sida khudaarta yaryarka ahayd sida khudaarta yaryarka waxaa ka mid a karootadii koostadii waxyaabahaasoo dhan inaa waxaa macquula ayagana la daliil oo dargaas uu ku baaba'o marka muhiimadda waxaa waaye inaa wabiga haddii uu biyo keenin waxaa macquul ah in waxyaa fara badan ay ku dhacaan magaalada inay ka dhacdo khudaar la-aan oo kale annaga gobollada qaar aan ugu tiirsan waxaa macquul ayagana sida lamid a inay ku dhacdo oo ayagana khudaar aysan ka bixin meeshaas marka waxaa muhiimadda ah inaa oo haddii dadka qaar ceel isticmaalayna ma jiraan dadkana ceel ma isticmaalaan marka waxaan leeyahay aniga marka waqtigan la taagan yahay wabiga aad iyo aad ayuu u celinayaa waqtigiisa aad uu celinayane roobnaa deertaan waa xilli gabaabsi ah
هذه هذا سان روم لجوا يحام عقولة إن أو سان جوجل أو قرحتك أو أي دعو بيلان دوير وهذا نمدو دنيع جيلال كذا دوسي ده وكبلاه ده وحام عقولة إن ديراتو جيلال كو ديرات أو شم بالأفر بالإقادته أو بيرها بدنا إن نكون إن لا تبعوا جيده ويوين كام عقولة إن يكون إمادان أيجن بيلان يكون تماد جيدا خير ويودنتان بيلان محايل وبيقول نقونا ويسبدلايا دنان ونقونا دنان نقدان وحوايا حيا فربضن يا مشك إماكرو مرك أني جو حواي أدبيرتان أني جو حواي أنا إسكالة مادام علينا أن جا أدبيرتان أنا جا وبيج شبيلا كمد أنا عدت كمطار وسارن جينك أنا جا إذا سنو سارن يهين saada hadal joogo gubigii shabeelo biiray ee dhanka beeraha hadii aan ka hadlo hado kale dhanka beeraha hado kale hadii kidib gubiga hayinka soo jeeday hadii uu cagaartay hadana wuxuu isbedelaya cusbo asbu markuu isbedelo wax la waraabin kar ma laha ila biya cusbe wax ku baxay ma laha gubi shabeelle hada waa kan dhibirke ayadoo roobki deerti la waayay lana galay xilli urxeed ya hadda biyaha haris waxay u yihiin dadka inuu ku dhibaatoodo waayo hadda biyaha waa wasaqoobin een waa cagaarteen een hadda kadib waxay isbedelayaan cusbo waxba lagu muuraabin karo dalaga beeraha habu uma galaan hadda wixii hadda ka sii dambeeyo hadda wax ka geersiis waa laga gaari karaa laakiin hadda wixii ka sii dambeeyo cusbay isbedelayaan waa cagaarteen waa u jeedaa waa yar ka sii dambe waxa waxay isbedelayaan cusbo waxba lagu muuraabin karo wallahi waa dhibaato waayo waxa cudurro laga qaadi karaa sida shuban biyoodkii sida cudurrada haliska ahay waa saacadda marka joogan marka la gaaro waa marka cudurrada laga qaado hadii aan taas kaga baxnaa dhinaca kale taliyaha ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo shir jireed ugu qabtay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lamaha amaanka ay ku ururiyaan wadooyinka magaalada Muqdisho arurta ku dayacan wadooyinka waaweyn ee magaalada ee Darbijiifka loo yaqaan iyo kuwa kale ee daroogada sida qaldan ugu isticmaala wadooyinka taliyaha ku xigeenka ayaa sheegay in arintan looga gol leeyahay sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxana sidaas oo kale uu sameeyay amba uu sheegay in kol hore 2015 waxay ka dambeeyay sidaan oo kale mar ay u sameeyeen in caruurta ay ka qaadaan xilligan ay ku jiraan xariyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed dadkan hadda la ururinayo caruurtana uu sheegay inay wax bari doonaan mas'uuliyadoodana ay iyagu qaadayaan bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan salaamayaa marka hore SNTV shirkii majraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay maanta ay taariikhdu tahay 13 bisha 12aad 2022ka amar ka soo baxay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed amarkaas wuxuu oranayaa waa in la ururiyaa dadka caruurta darbiyada daadsan ee agoonta iyo macin laawayaasha iyo kuwa kale oo daroogaystayaasha oo darbijiifka taas oo ka qayb ah amniga iyo xasiloonida dalka siyaasadda ciidanka asluub booliska ee booliska ciidanka asluubtuna uu markasta ku saleysan yahay barbaarinta iyo korinta dadka maceen laawayaasha iyo caruurta agoonta iyo kuwa daroogaystayaasha inay ka bedelaan waqti waxa hadda ay ku jiraan si bilicda magaaladuna u horumarto nabadgelyaduna ay qayb uga qaato 2015kii sidaad ogtihiin 2015kii sidaad ogtihiin taliska ciidanka asluubta wuxuu ururiyay dad gaaraya caruur gaaraysa iyo kuwa macin laawayaasha oo gaaraya 306 maanta waxay diyaar u yihiin iyagoo waxbarashadoodu u dhowdhowdahay iyadoo noloshoodu dhisan tahay waxay diyaar u yihiin maanta inay ka qayb qaataan shaqada qaranka iyo ummadda Soomaalida wax loogu qabanayo markii horena kuwa maanta hadda la rabo in la ururiyana sidaas oo kale baynu u sameynaynaa ilaahay idinkii waxbaana baraynaa waa dal yeelaynaa caafimaadkooda iyo xarumaha loogu talagalay waa loo diyaariyey oo la geyn doonaa ilaahay idinkii waxaanan ka codsanaynaa hay'adaha ku shaqala inay arrintaas ka qayb qaataan taliska ciidanka asluubtuna taliyuhu u horeeyo Jubbaland waxay ka mid tahay deegaanada dowlad goboleedyada dalka ee xilligan ay ka jiraan abaaraha xoogan deegaanada dhowr ah oo ka tirsan gobolkaas waxaa xilligan ku dhuftay abaaro xoogan
تولوين كهوس تجا مجال هذا جربهاري حرمت الجبل كجدو يكو كله ودورة هي كجريتها بارتو إذا ما دحرج ذلك الصوماليات أو هالجلقة من زمني أيات تجي ذي جنا ذا يبروه صاميين وحنا الشجال إن حل جن حالات بني آدم ويا كتاع جن تاع ذي جنا دورة هو كتر الدولة الجبل كجبلان قرها إن هالكي يجو هالجلقة كتاع جن أها دولة كا مجال هذا جربهاري حرمت الجبل كجدو سراكيش وربعين تجي لحظة لين وحنا الشجال إن أرنتا كتاع جن جبل كجدو أيات هاي مذا دحرج أو برشة الصوماليات جبي أهم باللوجة بهاي هاي إن أي دتكاسي أوجر جيران طبعا كذي حن يعني سهل كسميني تقولين ك سيد المفروض هذا الغبار فرق شميت هذا هذا تاجنا هي فرنان وبوشر تمحوا على 10 كيلومتر وحلا ياب لها المشان قارقني أنا وحنا أيضا أمني قوم بنقص قلنا هي بس وحنا أرقني ساكي وحنا هو باقى يا مامور كتجمدة قرب هذي يو هي هذا حكمان أيك dad ba meeshan ku baabaahay farnaan on u dhintay eelka meesha ku yaalo waa dhanaan geelasha laga darmiya marka waxaan leeyahay ugu baaqaya dadkan si degdeg ah loo soo gaaro hawl galno ciidamada ay sanaaniyo kuwa qaranka ciidamada qalabka sida ee ka fuliyeen dhowr aag oo aag garbahaaray ah iyo qaybo kamid ah baar dheere oo haddaba ay ku hawl jiraan oo iyaga laftooda ay hawshaas hawlgalla maanta ka wadaa xagga baar dheerena waa laga wadaa xagga ereyga baharina waa laga wadaa hawshaas oon ku xaqiijinaynay amniga garbahaari ama gobolka gedo degmooyinkiisa kala duwan iyadoo abaaro ka jiraan meeshaas abaaro kulkulul oo dadkii shacabka aada u dhiban yahay yaa waxaa ugu darmaday nabadiidka hadana in dadkii dusha ka sii haystaan oo dadka sii dhibaatayaan dadka oomanaa oo baahnaa urine howlahaasna waxaa ka mid a ilaa iyo fardhanaan oob tuulo la yidhaahdo ilaa iyo buraa ilaa faaraxguun ilaa iyo caramaaray eeryadaasoo dhan ciidanku ku soo sameeyey wax la yidhaahdo amni control arrintaasna si fiican buu ciidanku uga soo howlgalay wax dhibaa lama kulmin oo la kulmay ciidanku dad baabaasan oo shacab ah oo abaar la liita way soo xaqiijiyeen in wax la geyn karo marka intaasuu soo maray ciidankaas waana nabad buu ku soo noqday dadkii shacabkaana maaratay dhib badan buu ku soo arkay dhibkaasna insha allahu waxaan la wadaagi doonaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada qaybihii dambe barnaamijka bandhigga toddobaadka ee warbaahinta city ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal guudaan intaas ayaan jeclaan inaan ku hakiyo barnaamijka aniga cumar guuxa soo saaray halkan idin kala socodsiinaya kaamirada iyo farsamada waa saaxiibkay mahad muuse mahadi mahad arkay intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana saaxiibeyaal waxaan idin leenahay isma dhaafno waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.